aniga oo ah jaamaca Cali Faarax oo sameey, waxaan halkani warbixin kooban ka diyaarinayaa marxuumka loo yaqaano Saciid Ibraahin Axmed oo sameey, ninkaasoo muddo iminka 9 sano ah u xiran dil toogashada maxanaha oo 2019 bishii 9 san jeclahay dil toogashada ku jiray ninkaba marxuum oo dhintay oo waxnaa. Ninkan 9 sano waa waxnaa, mar Madeira ku xirnaa iyo mar Hargeysa ku xirnaa, labadaba waa lahaa. Waxaa ku dhacay 3 maxkamadood oo dil fulin toogasho ah, laakiin tii Ilaahay baa ka soo horreysay oo intaan labadiiniba ayuu dhintay. Abaara labadii meelaha iyo ruux ayuu dhintay. Bishan aynu ku jirno ee maanta 20-ka ah 15-keedii ayaa laga soo sheegay, waxaana soo sheegay rag ka mid ah ragga gaarka ee jeelka jooga oo igu yidhi ninka waxaan xanuunsanayaa, hadda ehelkiisii tihiin ninkii u kaalay oo maarka. Waan tegay, waxaa i raacay nin anigana adeer ah, isagana adeer u ah, oo Cabdullaahi Axmed Warsamo ilaahdo. Waan saanay, waxaanu tagnay jeelka weyn, waanu tagnay ninkii baana la tusay. Waad xanuunsanayaa, guddaanku bararay, madaxu bararay, intana ay barartay ayaanu la tusay. Markii aanu su-aal weydiinay dhakhtarka ah, nin loo yaqaano Cali Nuur oo meesha dhakhtarka ah, wuxuu noo sheegay in uu dhakhtarka weyn geeyey muddo markaa maalinta aanu tagnay oo bisha 15 ahayd u noqonaysay 4 maalmood. Waanu dhakhtarka waanu geynay buu yidhi, waxaa loo soo qoray dawooyin iyo eraba loo soo qoray. Maanta bisha 15 ahayd, geninku warana ahaydna maalintii 16-aad subaxeedii ayaa waxay la soo hadlay nin qaar kamid ah, oo ciidanka qaar kamid ah, oo ninka waa aad xanuunsan u daran yahay, dee ninkii soo gaadho wax ka qabta. Waan tagay, waxaan ku noqday markaa jeelka, waan ku noqday weynaa inaan ku xirnaa. Intaanan jeelka tegin, ma waxaan la hadlay ninkii dhakhtarka ahaa meesha joogay oo Cali Nuur la yiraahdo. Waxaan ku ninkii ka war, yow ninkan yow waa xanuunsanayaa, wuxuu u baahan yahay dhakhtar la geeyo. Markaa dhakhtarkan geynayaa iga daba kaalay, dhakhtarkii buu geeyey. Ana xoogaa wadada jaamacadda waan ka raagay, dhakhtarkii weynaa baa la geeyey. Markii dhakhtarka la geeyey, dhakhtarka wuxuu yidhi, anigu dhakhtar intan cunaha qaabilsan ma joogo, ee bareefada geeya. Dhakhtar bareefada oo ku dhow dhakhtarka baa la keenay. Kiina wuxuu anigu qalabka ma haystay, wuxuu sii gudbiyey Hawdoor cusbitaalka la yiraahdo ee Dr. Gabos, oo nin dhakhtari uu joogo oo Masriya oo qaabilsan intan cunaha intaa qaabilsan. Dhakhtarka buu keenay, shaybaadha loo diray, iyaga baa laga qaaday lacag $300 ku dhowdhow ayaa la keenay. Weelo socon xuniifin iyo dhakhtarka saan geeyey, qarash anagu ma hayo. Waan soo celiyey, jeelkan ku soo celiyey baloon kalaya, waan ugu tegay. Waxaan ugu tegay markaa jeelka, annagii taliya baa wada fadhiisanay, taliya Cumar la yiraahdo, oo taliyaha jeelka aan xafiiskiisa ugu tagnay. Waan wada sheekaysanay arrinta, waan ka wada sheekaysanay fadhi. Waxaan ku nidhi, ninka waa inaan xabuus ah, dilu xidhan, xuquuq buu leeyahay, xuquuqdiisii daayaa u baahan in la daryeelo oo maxaa ninkii wax loo qabto. Wixii aad u qabanaysaan, haddii aad xagga dhaqaalaha tahay iyo haddii xagga daryeelka tahayba, bal maxaad noo qaban kartaa? Wuxuu noo sheegay fadhi, wuu yidhi, waxaan idin qaban karaa $50 buu noo soo fiiqay, $50 qaada lacagtaa qadarka aan soo sheegayna, wixii haysan kuna ku dara. Imankan ha la qaado dhakhtarkii, ha lagu celiyo asagoo cusbitaalka Hawdoor ee Dr. Gabos uu yahay. Waanu qaadnay, anu gaari baan watay, gaariga baan ka haystay, iyaguna waxa soo qaaday maxbuuska soo qaadeen, iyagoo 4 askariya iyo dhakhtarkiya. Hawdoor baanu tagnay markaa, oo ila socda adeerkay Cabdullaahi Axmed Warsame. Markaanu tagnay cusbitaalkii, waanu gudbinay lacagta, waanu bixinay cusbitaalka, waanu galnay, waa la sawiray, dhiiggii baa laga qaaday. Wey isaga weli xataa xaaladda xanuunsanayo, waa uu katiinaysan yahay oo labada qamcoodaas ku xiran. Anigu waxaan xanuunsanay aniga. Markii adigu ilaa abaaran 12-kii barkii aan ka soo baxnay, jawaabtii waxaan u noqonnay markii saacaddu ahayd 6-dii barkii, waan ku noqonnay cusbitaalkii. Markii baan meesha ku tuganay, doktorka baan ula galnay, jawaabtii uu nasiyo xuninkan, ninkan aad baa xanuunsanaya. Xanuunkanna wuxuu qabaa maalintaas
تضبع استدعى شو ما انتقبة مني كان حمل كان أضبح المصنع يا لبا أريمود ببهيني كان وارنتك وبعد قلين تقدية قلين كي تقدية هانا مني كنت تقدية كرم أنا نك بابو برسيح قلين كسوى حق قريني كان نفتي بابو حرام إن هالكاد وانت اللي قدر يو هالكاد تم اللي قدر يو سما كان نفت ولا بس صار توم بعدين ما تعلو سما لنا ما تعلو مصر ماليا بيتوبيا ما كذي كيني هالأضم ترى كيني كيل مثلا سما لنا تمرع وحنا وش توم بعدين اللي قدر عمر عتق غالب يا كون تحسبتها الوجود توم بعدنا والله ما يرد نيك الله حمص بقى اللي قدر يمك توم بقى هذي ثمن كرتين ونيك حالك صار نيك الله حمو ما نيجي منك الصوم اللي ما نيو اللي ما كان حاردي صن قيمي waxaan ku dhima kan ninki dhaqtarka ila joogay ee uu dhaqtarku inni kan waxa uu baahan yahay ee waxa uu baahan yahay kan loo sameeyo isba yaa gurmo degdeg ah oo la dhigo emergency ah ee ma dhigi karta emergency ah waxaan ugu jawaabay dhaqtarkii may ma dhigi karno oo madaxdi naga sareysay ila ma joogto marka madaxaas loo gudbiyo mooyaane loo gudbiyo mooyaane anagu ma dhigi karno imi kan isbitaal waxa lagu celiyay waxa lagu celiyay markaas waxa lagu celiyay halka laga soo qaaday qolkiisii maxbuska waa lagu aniyay waan iskaan imi subaxii bisha inoonaysa markaa 17 labaad ayaan ku soo noqday isbitaalkii inta la sheegay ninkii uu xanuunsaday xanuunka uu ka daray waa sakaraa waan ku soo noqday aniga iyo adiga ay adeerka iyo oo ku xanuun ku soo noqonay markii 12 saacad la hadlo noo soo baxay isagoo waraaqas inta dabadan kula kulmay waxaan ku leeyahay tani Umar ninku waa culis yahay maxaa ka dambacday xuri anigu ninkan awoodan ku geeyay dhaqtar ma haysto waayo maxkamad istaxad baa ku dhacday tanfiidkii fulinta baa harsan marka waxaan doonayaa inaan cid iga sareysa aan u gudbiyo oo tariyaha ama in tariyaha ay jeesho iga sare aan u gudbiyo uu dhaqaaqay uu tagay ay jeeshi uu tagay waan ka daba tagnay marka nus saacad sugnay inoo soo bixay waan soo noqonay waxaan ku soo noqonay marka waxaan ku soo noqonay ee isbitaal ee cherki waxaan ku soo noqonay waan isqaar fariisanay 12 oo rabalaba noo yimi taliye Umar jaamacada noo yimi kadib waxaan u yidhinay oo taliye oo saafa saxay in isbitaalka la geeyo isbitaalka waan soo marnay agaasimaan u tagnay arrin baan u sheegnay waraaqihii waan u gudbinay iyo baaritaankii markaan u gudbinay waxaan yiri maanta axad oo bisha 20 maanta ah ii keena maanta soo bisha 6 magaranta way sii toban marka axad ii keena waan isku dhanimi markii subaxa ku xigay ay bisha noqonaysa markaa 18 noqonaysa ayaa ninkii aad u saxan u salay waxba ka degi maayaan waxa faama lagu siiyay mooyaan wax ka degi ma jiro arka dib u cararay intaan tasaynayay ayuu nagu soo noqday bishii 18 meel soo halay xuniinka inuu aad baxno sanaya inuu wuxuu baahan yahay inaan ku eeyno axad amsu karayne bariyo sabti ah maanta maamaka maanta waa jimce waxa weeyaan waa jimce oo bishii 18 sabtidii oo shalay noqonaysay inuu wax doona ninkii isbitaalka ku eeyno waa saxmaan kuuri isbitaalka kaga taban nimi uu soo qaaday isagoo jabeysan isbitaalka qolka waxa la dhigay markaa gurmad ayaa la dhigay waxa waa laga furay daninka waxaan in baa dhigay ba oo nafta kor baxayso waan u nimi qolfan qashaday baasha sanan ku xidhay waan kala shaqeeyay miskan la saaray fanumeen baa lagu xidhay iska wada jaray dhulka soo dhacay dhiig baa u matagay markaa sanka afka ay ayay oo aad qarmoon oo markana markii wax iska dilacaya markaa isku soo uray ninkaas wax u dhintay dareere aan iyo tacaddi xagga xisbi ka yimiin xagga ka yimiin in meeshii uu ku xidhnaa oo waxa dee in aan loo sameynin maxaan ku dhahday dhaqtar aan meesha aan lagu geynin ama dee in cid si fiican uga shaqeysa aanay meesha aan joogin marka qodobka koowaad waxa weeyaan ninkan dee ilaahay baa qoray inuu dhinto laakiin waxaan ka saarnaa haddana ehelka ninkaa dhintay in isbitaalka uu ku jiray daryeel la'aan ayuu ugu dhintay ninkaas in safunta ana deenku dilbu xana wala dilay waxa xasmana waxa sahayna dhaaf islahayno kulli umar dibanayo hayd dhaaf taasina taatay ninka waa dhintay oo shalay maanta ayuu dhintay shalay ayuu dhintay markay saacad u ahayd afun shalay buu dhintay saacad u ahayd labadii iyo hadaa ninku yahay iyo shan iyo sadan ma hadda qiimaha saacad ayuu dhintay ninkii waa intay isbitaalka ma ku noqday waxa isku jabinay qoladii maan wada hadlay si ay qoladii ninkii tariic Umar ma wada hadlay iyo nin ka socday
qaybta ee maxaa ku raaday qoladan loo yaqaan maxay yihiin qoladan loo yaqaan amba loo yaqaan maxaa ku raaday ee qoladan iyo maxaa ka wada ka socda ayaan waxaanay ninkii waan baarayna hadaan ahay qolada saldhiga waan baarayna asbaabtu u dhintay iyo waxaan soo qorayna waxaan ku wareejinaynaa marka waxaan soo qorayna waxaan ku wareejinaynaa qoladii maxkamada in xeraalanta in ku wareejinaynaa kadib waan insiinaynaa aasataane ninka waraaq soo qortay codsiga saa waa aasataan waan iskaga nimi saakana loo yeeray oo bisha labaatan tahay waxaan ogu ninkii ma aasanaysan ma qaadanaysaan aasan mayna qaadanna mayna ku nidhi sababtoo ah ninkan 9 sano ayuu xidhnaa 9 sanaba waxaan nimankiin wuxunaa ka baryayna inay magta qaataan oo iska caafiyaan iyo ninkii dishaarena dhaafiyaan adigu 3 maxkamadba ninkii la saaray 3 maxkamada la saaray waxay ku xugoon diilta gashaada ku xukumeen marka xukun suguha marka waxaan ku nihi anigu aasi mayno amba ininka aasi doona ba dowladdii ah amba cidda u xirnaa ba aasi doonta marka waxaan suuqa ka soo maqalnay amba aan dee yani xaqiiqo muxaqaqo la garanayaa in nimika ay doonayaan in ninka meca ay mad la weydiiyaan ninka maxbuusa ee dilka u xidhnaa ee maxaa ku raaday 3 maxkamada ay ku dhaceen ee dir laha u dhintay iyaga u xidhnaa iyaga loo hayay in aan magnagu weydiiyaan anaa ninka lama aasin xali talaagad buu ku jiray aw talaagad buu ku jiraa inta laga aasin inta nimankaasu ay ma dowladu aasi doonto amba ayuu aasin doonaana talaagadaas ku jiri doona talaagada ayuu ku jiri doonaa marka adigu weyn arrimihiisa ninkaas Saciid Axmed Saciid Ibraahim Axmed oo samee xaalkiisu inta weeyaa intaasu xaalkiisu waa ayaan kusoo gabagabeyn karaa oo wax wax warbixintan ka inta weeyaa.